وركا كا إيمان يا دقمة جل لقسي يا جبل كيران يا كسو ورمة يا إن حافظوا كم إذا دقمة سيل لوجا بركة عي بيو كسو فتهاي وبيجا شبل لأمر جبل كاسي كاسي أو كوفة تهاي ديجا نكتر سن جبل كيران أو أي كم تهاي مقال ما ضحى جبل كاسي بلد وين شعب كيد دقنا دين عبري إيه بيجا شبل لأ أي سو بركة عي كواسي أو جدها أصو جلي مقال ذا هل كدت كيد دقنا دين عقر حسنا أي سو وجه هذي عبس حوجن oo ku aadan fatahaada wabiga Shabeelle xaafadaha laga soo barakacay waxaa ka mid ah xaafada loo yaqaan Heldhaley oo ay biyuhu soo gaareen dadkan ay ka soo baxeen sidoo kale ay kala soo baxeen hantidooda iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka ah ee ay isticmaalaan dadka deegaanka dhinaca kale buundada qorxsan ee degmadaasi Jalalaqsi ayaa la sheegayaa inay ka soo koromareen biyaha sidaasi oo ay tahayna ay dadku adeegsadaan waxaan adeegsada shacabka isaga gudba dhinacyada bari iyo qorxsan ee degmadaasi Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan dhinaca kale beeraha degmadaasi oo ku waraaba biyaha bubiga ayaa qaar kood la sheegay inay galeen biyuhu sidoo kale ay baabiyeen dalagyadii ku yilay oo ay ku jiraan geedaha waaweyn ee qudaarta sida cambaha iyo kuwa kale ilo wargal ah oo aan la hadalnay ayaa sheegay in beeraha qaar kood ay ku soo dumeen geedihii cambaha ee waaweyna sidani oo kale degmada ayaa tiro dhowr jeer ah waxa ka dhacay fatahaado sidaasi ay uga barakaceen dadka qaarkiis balse ma jiro qasaare nafeed oo ay geysteen biyuhu waxaana ilaa iyo hadda jirin dadaallo uu wado maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee dawladda Hirshabeelle oo meelo ka mid ah sanadkan fatahaado ay ku dhufteen shacabka ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay kulansadeen roobabkii guga oo meelo badan ka da'ay iyo wabiga oo biyo xoogan keenay taasi oo keentay in biyaha oo iskaashaday ay fatahaad ka sameeyeen deegaanno ka tirsan gobolka Hiiraan. Cumar Guxurbeen City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel. قرار يبرنامجيو أديك كاهد ليه